السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوتو هذا صحابته مقال كاني وحكو حالينا لابتوب أي عائلتي قبصتي أو نو بوتبل ديفايس إلا داني حلو يقانا نو بوتبل ما يسو أقرنا لابتوب كقيبت ويندوغي مركي عطارو بوتبل نو أيو يسو قرا شاشات مدو يقرال عطانا اي سو بيحسو كمبيوتر كاد لابتوب اكو حلنا يو ايزر مركا دارو اسل اركينا الى دياستو ودارا مركا هوري سيدو كان له جاجر جيلي او لابتوب جاجر جيلي وحاليا با جاجر لام بينو سنكو دار مينين مركا دارو اركينا الى دا وكنا وحي سو قرا ميشاني نو بوتبل ديفايس marka ciladaan sidee iskaaga xali kara hadii hadda aad su'aalahan waxa laga yaabaa in aad xog iyo waxyaabo badan shaashada ku saarnayd ka walwashid hadii aad sidii leedahay computerka window ka tirtir oo hadda ka tirtirtid waxa is leedahay shaashada waxyaabo ku saarnay xog taas ama ka baxaan marka ugu horeen marka waxa galay qaybta bioska computerkan waa Acer bioskiisa waxa lagu raadiyaa F2 hadii uu HP uu ahaalahay bioskiisa waxa ku raadi lahayn F10 marka waa dimini asigana du computerka buttonka powerka ayaa ka dimini marka aad damisid marka la waa soo daari marka soo daartid isla markii waxaad riixay keyga loo yaqaano F2 ayaa riixay isla markii F2 ayaa riixay F2 markaad riixdid waa kana qaybtan ayaa waxaa loo yaqaanaa BIOS. BIOS-ka marka soo gashid, waxa ugu horeeya midkan loo yaqaan information. Xogta qaybtan kugu sheega waxa ku xigmeen. Marka meeshaani wax mouse ah ma adeegsan kartid, computerada qaar haddii uu update mouse-ka oo kale waa la adeegsan karaa, laakiin isku mid waa computerada qaar mid kugu horo kale falaaraha ayaa adeegsan. Inta badanna BIOS-ka falaaraha iyo keyboard-ka ayaa adeegsan kaliibas. Marka arrow iska isticmaala arug timidigta ayaa imaana qaybta miinka uma baahni security uma baahni waxa imaanay midka loo yaqaan boot bootka marka ay maadid isla marka wuxuu soo qabsanaa boot mode oo ah UEFI waa ka bedelay marka inter ayaa dhahay kadib wuxuu ku soo saaray UEFI ama legacy waxa doornay midkan loo yaqaan legacy legacy ga dooro kadib falaaraha isticmaal falaarta down card isticmaalay kadib inter dhahay kadib wuxuu ku soo saaray version-ka oo UEFI boot mode-ka waa la beddelay waxa uu beddelatay qaybtaan legacy-ga kadib okay da enter marka la enter sal marka uu beddelo meesha legacy uu beddelay kadib waxa rabtaa inaad save gareysid waxa taabanay F10 oo u dhigmad save and exit F10 marka aad daawatid kadib yes enter ayaa ka sii taabanay roob ayaa da'ayo marka alxamdulillah waan nimca ilaah nasiiyay marka waa suga qaybtaani markuu soo daarmaa hadda wax ilaa truth shaashada ayuu igeynaa qaybtaasani sidaas ayaa iskaaga xali waa kan hadda waxaa soo daarmay isla markii window ayaa soo daarmay marka hor markaad daaro no bootable ayuu soo dhahay waa maasantiin daawashada muuqaalkan aad daawateen aad iyo aad u maasantiin